ee runtiina de waa ayaan daro in maanta golihii uu noqdo meel maalin walba lagu dagaalamayo oo xildhibaanada dagaalamayaan oo bulshadii caruurtii iyo kuwii weynaadi kuwii dhexeba ay la yaaban yihiin waxaan golaha wakiilada ee ka mas-uulka xeerarka dalka ay iyagii dagaalamayaan halkii laga sugay inay xeerar sameeyaan. Maalinnimadii shalay xarunta baarlamaanka Somaliland waxaa isugu gacan qaaday qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, bal haddaba arrintaasi waxaan doonaynaa inaan ka wareysano xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka sahan, bal in xildhibaanadii golaha wakiilada ee Somaliland loo doortay ee qaranka u adeegayay ayaga laftoodii golihii wakiilada Somaliland isugu gacan qaadaan, bal arrintaasi xildhibaan, maadaamaad golihii ka mid tahay, sidee kula muuqataa? Waa arrin aan garanaysaa habboonayn bay ahayd runtii anigu ka xildhibaanahan saan u arkay. Waxayna ahayd arrin runtii aan u arko dareenka bulshadu inay aad iyo aad uga biyo diideen. Runtiina arrintii aad iyo aad baan uga raalli gelinayaa bulshada Somaliland-na soo dooratay. Xildhibaanada saaxiibadeena waxaan leeyahay, arrintaasi arrin laynoo soo doortay maaha, waxaa laynoo soo doortay horumar iyo qabyatirka ku jira xeerarka dalka inaan ka saaro. Laynooma soo dooran inaynu ku feertano meesha aan ku dagaalano ama ku sheekaysano. Laynooma soo dooran, waxaa laynoo soo doortay inaynu dalkan gaarsiino xagga sharciyada iyo xeerarka samaynta, hadday noqoto kuwa magaraysaa la qabyo tirayo iyo hadday noqoto kuwa la abuurayaba, inaynu dalkan xeerar u samayno oo magaraysaa dal kastaana horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay ama uu magaraysaa horseedo inta hadba xeerarkiisu ay magaraysaa ay sax yihiin. Xildhibaanadan golaha wakiilada Somaliland ayaad ka mid tahay. Intii la soo doortay iminka waxaa ka dhacay golaha wakiilada Somaliland laba dagaal oo xildhibaanada u dhexeeya. Bulshadii soo dooratayna xildhibaanada shaqada ay u soo doorteen maaha inay meesha ku dagaalamaan. Marka waxaa jira iyagu xildhibaano caadaystay oo arrintani dagaalka golaha ku soo celceliyey, iyaga iyo xildhibaanada kale ee dhalinyarada fariintaad u diraysaa, maxay tahay xildhibaan? Horta waxa weeye arrintaasi waa arrin wada saameynaysa, maaha saaxiibada oo keliya, ragga dagaalamay keliya maaha, aniga laftaydu way soo gelaysaa. Waxa weeye xildhibaanadan ka mid ahay, xildhibaanada isku taytal baanu nahay, isku xasaanad baanu nahay, waxaanu nahay dad magaranaysa dee lasoo wada doortay. Runtii wax kasta oo xildhibaan ama khalad kasta oo xildhibaan galo, xildhibaanka kalena way saameynaysaa. Runtii waxaan u arkaa inay arrintaasi khalad tahay, bulshaduna aad iyo aad ula yaaban tahay. Tusaale yar haddaan idin siiyo sida bulshadu yacni ula yaaban tahay. Shalayto markaan tegay xaafaddii gurigii, laba yar aan dhalay oo midna lix jir midna sideed yir yahay, ayaa waxay igu boobeen su-aalo daran duuriya. Mid baa waxay weydiiyey, aabba golihii wakiiladu maxay isu dileen? Markiiba waan naxay, horta markii hore waan naxay, su-aasha waan ka naxay, hase yeeshee waxaan isku dayey inaan si degdega su-aasha ugu jawaabo. Runtii markaa waxaan ugu jawaabay, waxaan horta isku dayey inaan ku qanciyo af Soomaali ay caruurtu fahmayso oo ku qanci karaya. Markaa runtii marmarka qaarkood caruurta hadday wax sameeyaan waa lagu xanaaqaa, waan xanaaqayaa haddaad waxaa samayso, haddaad waxaa samayso. Markaa waxaan ugu jawaabay, aabo way isku xanaaqeen xildhibaanadu, ismay diileen way isku xanaaqeen. Mid kale kii kale hadda su-aal kale weydiiyey wuxuu yidhi, aabo maxaad u kala celin weyday? Waxaan ku yidhi, aabo way heshiiyeen. Dabada su-aasha halkii bay ka soo afkaban. Markaa waxaan ku tusayaa su-aalaha ugu yar, yacni dhaawaca golaha soo gaaraya inuu yahay in xataa caruurtii yar yar ay isweydiinayaan su-aalaha golaha wakiiladu maxay isu dilayaan, bal dadkii waaweynaana maxaad malaynaysaa, dhallinyaradu maxaad malaynaysaa. Markaa runtii arrintaas waa arrin aad u khaldan bay ahayd. Waxaana raalligelin ka bixinayaa runtii in xildhibaanadu arrintaa ay saaxiibaday iyo dhammaanba golahu ay arrintaa magaranaysaa dib aanay ugu noqon. Siyaasadna maaha, anigu siyaasadu ma arko. Waxaan u arkaa kharibaad iyo kharbudaad baan u arkaa, iyo sharaf dhac iyo dhaawac golaha wakiilada soo gaaraya magaranaysaa ayaan u arkaa. Adduunka marmarka qaarkood waa run way ka dhacdaa, laakiin maaha inay maalin walba dhacdo oo meesha ay noqoto xero geel jira maaha. Waxa weeye way dhacdaa, dunida way ka dhacdaa, laakiin waxaa laga yaabaa 5 sano in hal mar si magaranaysaa accident ay isaga dhacdo oo golahu ay adduunka saas oo kale uga dhacdo. Laakiin wax maalin walba jooga noqon maayaan wax la odhan karo waa caadi ama waa siyaasad lama odhan karo. Waxaan odhan karaa waa wax dalkeenna iyo dadkeennaba dib u dhigaya, waa wax niyad jabinaya dadkiina soo doortay. Maanta inaga sugayay inaynu xeerar u samayno, inaynu sharciyo u samayno, inaynu qabyo tiro xeerarkan wada qabyada, inaynu maxay ahaytoy aynu keenno oo curino xeerar cusub oo dalkan horumar u soo horseedaya. Markaa runtii aad iyo aad baan uga xumahay, bulshadana aad iyo aad baan uga raalli gelinayaa, gudaha iyo dibadda meel kasta joogaanba aad iyo aad baan uga xumahay runtii arrintan. Xildhibaane, waxaa jira golaha wakiilada waxaa ku jira xildhibaano mucaarada iyo muxaafada. Marka qalalaasaha ugu badan wuxuu imanayaa markay xildhibaanada muxaafadka iyo xildhibaanada mucaaradku ay isdhaafaan.
marka xildhibaanada laftooda maadaama ay golahi wada matelayaan miyaanay ahayn in marka golaha la soo golo ay wada noqdaan xildhibaano qaran oo ay mucaarad iyo muxaafid aanay kala yeelan? May runtii su-aashaasi waa sax. Aniguna hadda runtii waxaan qabaa mucaarad iyo muxaafid ma kala laha. Xildhibaanadu waa xildhibaana runtii mudanayaal lasoo doortay dhammaantoodba, laakiinse waxa uunu baahan waxa weye in la saxo khaladka ma garanaysaa dee dhacaya inaan dib aanu u dhicin oo la saxo oo bulshada laga raali geliyo oo runtii la tuso bulshada wixii ay loo soo doortay xildhibaanada inay tusaan oo ay ma garanaysaa ay ka baxaan waxaanay ku jiraan. Runtiina dee waa ayaan daro in maanta golihii uu noqdo meel maalin walba lagu dagaalamayo oo xildhibaanada dagaalamayaan oo bulshadii caruurtii iyo kuwii weynaadi kuwii dhexeba ay la yaaban yihiin. Waxaan golaha wakiilada ee ka mas-uulka xeerarka dalka ay iyagii dagaalamayaan halkii laga sugay inay xeerar sameeyaan inay iyagii ma garanaysaa ay dagaal uun meeshii ka wadaan. Marka runtii aad iyo aad baan waxaanaan rajaynaya xildhibaanadu waa isku mida mucaarad iyo muxaafid ma kala laha markay golaha joogaan. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu magacaabay guddidii diiwaangelinta ururada siyaasadda. Golaha la horkeenay qalalaasaa ka dhacay, qaarna waa la ansixiyay, qaarna lama ansixin. Bal adigu xildhibaan ahaan maadaama aad golihii wakiilada ka mid tahay, sidee u aragtaa guddida inta la ansixiyay iyo intaan la ansixinba? Runtii waxaan u arkaa ansixinta guddida horta wax golaha u yaalla, in la diido iyo in la ansixiyaana waa wax sharciya oo qaarna waa la diidi karaa, waa la wada diidi karaa, qaarkood baa la ansixin karaa. Taasi waxaan u arkaa inay tahay wax caadi aho de sharciga waafaqsanoon khalad ahayn. Waxaa jira doorashooyinkii Soomaaliland, hadday noqoto doorashadii madaxtooyada iyo sidoo kale tii ururadaba, khilaaf xoogan baa ka taagan mucaaradkii iyo muxaafadkii way is haystaan. Waxaa laysku haystaa ta horeynaysa doorashada madaxtooyada iyo ta ururada. Adiguna xildhibaan baa tahay kulli waad u dhuun dalooshaa xaaladaha siyaasadda ee Soomaaliland. Bal arrintaa ka waran. Runtii arrintaasi waxa weeye waa arrin wanaagsan, runtii waa inay jirtaa. Khilaafkuna mar kastaba dee bulshada waa wax iska caadi oo abuuran oo adduunka meel walba ka jira. Hase yeeshee dee wax walba sharciga loo raacaa. Sharciguna dee siduu yahay buu dhigayaa. Qolo walibana golaha maxay tahay ururada dhicitaankooduna hadduu dee dhacayo wuu dhacayaa. Runtii waxa weeye iyaguna sharci baa ka yaala in waqtigooda iyo lagu doorto. Madaxtooyaduna iyaduna dee dayd bay leedahay oo iyadu dimaba gaadhin weli waqtigeedii. Marka iyadana dee salaad walba waqtigeeda la tukadaay, dee marka lasoo gaadhun baa ma garanaysaa arrintaasi go-aankeeda la qaadanaya. Wixii ugu dambeeyey siyaasiyiinta Soomaaliland hadday noqoto kuwa mucaaradka iyo kuwa maxaafadkuba, hadallo xanaf leh oo kulul oo bulshada dhagahooda aan u wanaagsanayn ayay warbaahinta isu marinayeen. Adiguna xildhibaan baad u tahay mucaarad iyo maxaafadba, fariinta aad u dirayso mucaaradka, siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale maxaafadkabee ku aadan hadallada xanafta leh bulshada gaadhaya maxay tahay? Horta waxaa layaa siyaasadda de kolleyba way leedahay hadalka iyo muranka iyo maxay ahtay dooda iyo maxay ahtay isdhaleecaynta marmarka qaarkood iyo waxyaalahaas oo dhammi waxa weeye wax siyaasadda ka mida weeyaan. Ma garanaysaa waxyaalaha muranka keena dee waa siyaasadda, waa lagu murmaa. Marka waxaa layidhi maxay tahay maan rag waa mudacyaafkood, waa la iska hor imanaya, waxba la isku diidayaa, laakiinse waxaa muhiima uun in hadiyo jeer sharciga loo soo noqdo la raaco. Shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland, sidaabaad u aragtaa qaabkii uu maamulay marka guddida ururada siyaasadda Soomaaliland la ansixinayay? Runtii waxaan arkaa inay garanaysa si wanaagsan u maamuleen, waayo waxa weeye iyadoo ay qalalaasi jiray oo qas jiray ayaa haddana ma garanaysaa dee la ansixiyey oo ay ma garanaysaa qaarna la diiday qaarna la ansixiyey, proceskii uu si fiican u dhammaaday. Runtii aad iyo aad baan ma garanaysaa waxaan leeyahay si fiican bay u maamuleen. Wadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa waraysi kooban oo aanu la yeelanay xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale oo ku magac dheer Walhab. Intaanu wareysiga lamid a ku kulmayno, waa aniga iyo xildhibaan Axmed oo idinkaga tegaya. Asalaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.